mahadsantahay magacaygu waa Cabdi Ismaaciil Mursal waxaan ka socdaa badda AS24 TV aan waad sheegtay in xad dheer aynu la leenahay Itoobiya oo ka mid ah dalalka lagu arkay kiisaska coronaviruska habeenii maalin badan waa laga soo galaa qaadka iyo qudaartuna iyadii ka yimaadaan maxaa tallaabo ah ee lagu xalinayo arrintaas ama qaad joojin ha noqoto ama qudaarta ha noqoto ee u qorshaysan dowladda iyo guddidan garbahaaga taagan tallaabaad waxa weeye wax kasta way qaliyoobeen imika magaalada Hargeysa maanta haddaad gasho saabuntii lagu faraxlinayay waxyaabihii faraha lagu nadiifinayay sooftiyadii wax kastaa korbay u kaxeen arrintaasna maxaa dowladda uga meelyaal ilaa muceeshadiya ta hore waxay nooga meelyaalla meelaha ay ka soo galaan baacbishirku Itoobiya ee wajaale ugu xoog weyntahay iyo magaalooyin kaleba oo wada intaasoo dee wada ay ka soo galaan ilaa iyo dee halkaanu ku xidhino Soomaaliya xadka uu ka garaayo magaalo walba magaalada ku beganay wadooyin waa la soo wada galaa kuwa ugu saxmada badan waxaan dhignay qolo caafimaadka oo kantaroosha kuwa gobollada kalena gobol walba meelaha ugu saxma badan aynu dhaqaale ahaan fulin karo waanu dhigaynaa haddii la gudaha qorsheynaysa waa la dhigaya labadaasaa imika la samaynaya waxaa kaloo ka xoog inaanu samaynaynaa inaynu dowladaha jaarka inu xadkooda dhanna ka midowno wasaaradeena caafimaadku inay arrintaa meel ka waqabtaa xadka tallaabadiisa halkaa waa la dhaafin lahay waayo xadkeenna ballaaran xad la odhanaya waa la xiri karayaa maaha waa dad isu furan isku mid ah isku xidhan wadooyin badmale buura male gidaarinuma kala xidhna waanu ka ilaahay furan oo waana iyo seynu isu dhow raaban baanu ku deynaynaa iyo meelaha ugu badan aynu geyna caafimaadka ta kale wax waliba way qaaliyoobeen waa run waa waxyaalaha inaan ku talagelin dee inagu soo baxsaday waxaan ahay ummadda waxa le waxay cuntay iyo waxay watay iyo waxay isticmaashay dhan dibadda ka keenta adduunku wuu kala xirbeeyaa adduunku dhan baa sii kala yareeray hadduu cudurkan sii socdaa marka waa dhibaato caalam oo dhanna ka qabta waxaan u baahanahay haddii wixii dibadda la keenay yaraarayaan waxaynu gudaha kaga maarmayno sidaan u abuuri lahay oonu dib isku noqonaa aqoonteenni horeynu jirjiray cudurraay ma jiray waxyaalageedu maarwa jiray waxbaynu haysanaa waxa weeye waxa qaaliyoobaya ka maarankeedii sidaan u yaraan lahayn tani ma aha wax laga lonaya hebel tallaabo ka qaado waa reality in hortimid oo caalamka hortimid run baa in hortimid adduunka kala xidhmaaya nin wale wuxuu haystay iyo wuxuu tabcaday iyo wuxuu maskaxda isu dhaqmaayey intaasaa la tusaya tusaale ku tusaya imika labada dal adduunka ugu xoog weyn maraykanka iyo china china ku soo horreeyey china si qaylo la'aana oo dhib yarba u maamushay sidii qof qura wax maamulay waa dictator waa meelaha isma qalba la yidhi dadki waa qof qura tallaabadoodu waxa noqotay mid ay noloshooda ku badbaadiyeen yurub iyo maraykan oo ugu lacag iyo aqoon iyo saasadan jeclay lahaa dhibaato haysata waxay ku xiran tahay culture-ka sida dadku isu maqlaan dhaqanka imika dadka qaarkii Itoobiya aan la jaarkaa haddii dowladda maanta raasaha la yeero 190 istaagar uu fuliyo waa sida dadku u kala dhaqanaysay laakiin dadka egalitarianka dadka iska furfurana siman ee ku adagtay xagga u baydho aanu ka mid nahay waxa loo baahan yahay maanta inuu wax iska bedelaan waa tii aan kulahaa waxaan u baahanahay faqiirka iyo qaniga yaanay kala go'in hal iscaawin waxaanu haysanaynu tashiilan amarka yaala inagu qasbina aanu waa caafimaadka inay wasaaradda caafimaad ka qaadan say u eeyntaa kulba halkeed hayaa waxay la tahay taas waa maanta waxaan tahay in laga bixi karayo la isudhay maxaa la qaban karaa ma waxaanu la ku xogweynaa marka runtii waa in hortimid sidaynu inagu isu badbaadinaa waa taala waxaanu u tashiilanaa wixii aynu weynana wax laga maarmo samaysana aqalku ragga laga doonin baad kamid tahay ugu jira inantaan siinay magacaygu waa Naciima Cabdi Axmed waxaan ka socdaa Horyaal TV madaxweynaha waxa ku weydiinaya su'aal ah waxa la sheegay maadaama uu soo socdo xanuunka laga sii feejigan yahay ay inagu soo fool leedahay kala xidhan ganacsatada Soomaaliland ay tahay kuwa ugu daran maanta ka faa'iidaya chaaniskaas haduu dhaco maxay idinka meelyaala sidoo kale guddida aad magacowdayna ma ku jiraan ganacsatadu ama ma la shirteen waxay la tahay waxa la yiraahdaa ninka dheer wax looma timaamo ninka weyn ama ka aqoon badan wax looga sheego ganacsatadu odayaasha dalka hantidina iyaga ahay dadkan iyaga wax jecel badan maadaama ilaahay wax ka siiyay dadka madaxda dhaqaalaha u yihiin waxay la tahay maanta in inagu lix jecel badan inaga wada hadlaynaa anigaaba si ay dalka waxaan ugu kaydin lahayn wax hayaana dadka waxba siin lahayn marka dhimana wax fari karayo uma filayo mid kale ganacsatadu maanta waa rag waa yaraga waa wadada waan wada aqaanaa xataa mid yar mid weyn kalsooni baan ku qabaa inaan fariin u baahnaayo ay dalkooda maanta u gurmanayaan
magacaygu waa maxamed faarax oomaade waxaan ka socdaa sbc tv kolaaba arrinka ugu muhiimsan waxa weeye waa noloshiiyo maadaama aynu nahay dad inta badan noloshooda ay ku xiran tahay inay wax la soo degaan oo waxay dhoofiyaan ay ya tahay waxa ugu muhiimsan waxa weeye su-aashaasi way soo noqnoqotay waa daruuriyaadkii iyo noloshii gaar ahaana wixii qawtal daruuriga ahaa ee dadku ay cunayeen haddii ay noqoto raashinkii iyo wixii la halmaala waxyaabaha kale waa laga tegi karaa laakiin noloshu de waa daruuriyaadkii waa raashinkii xukuumad ahaan wasaaraddii beeraha iyo hay-addii kaydka raashinka qaranka iyo waxyaabahaas hay-adahaasoo kale marka dib loogu noqdo haddii ilaahay naguma keena xaaladdu ay ka sii yar darto oo madxidhankan iyo waxaan adduunka da socodku sii xadidmo maxaa idii ka meel yaalla daruuriyaadkii ay dadku cuni lahaayeen horta midaan ku saxo oomaadow maxaa idinka meel yaalla maanta maxaa inooga meel yaalla weeye maanta nin waarood inay jirto horta maanta waxaan taaganahay maxaanu samaynaa maxaanu qabanaa taladana dee intii nalka fadhida iyo waxaa la yaaba inay qaarkii ka soo baxdo tani ku nabadgeli lahay ilaahay mahadiye waxaan maranayaa muddo dheer kayd raashin oo dhulkiina ka soo gaa maanta inoogu badana oo la haya wasaaradda hay-addan kaydkuna maanta intii la dhisay labada sano ahayd waxay haysaa kayd aanay weligeed qabanin oo in kayd xoog ah maanta laakiin marka qarar ahaan la yidhaahdo lasoo taago waxaas de mudeer bay ku dhammaanayaan kaydka aynu haynaa marka loo ego saynu kaydka u han jiray hay-adaheennu labada hay-adu maanta kayd badan bay haya laakiin waxay ku badan tahay markaynu nabad qabnay ee aan iyaga cid kusoo jeedin ayuu wax badan noqonaya dee oo waynu ismahadinayna maasha idaacaddan kusii dirina intaasoo tan baa gooday intaasoo hektar baa soo go-ay qoladan maxaa yeeleedaa kaydintu intaasoo tan baanu haynaa haddaad mika tagtaan afartii meelood haystan way buuxaan afartii abahala dhistee hangarbaa cirka maraya mid walasi wuxuu ku xidhan yahay saqafka waxna wuu soo socdaa laakiin waxaas marka loo eego dee waxna mika inagu soo baxay dee waxay noqonaya waxya laakiin waxaan ku sheegayaa adduunka hore tano kale usoo martay dagaalada labaad adduunkaa dhacay badxidhan baa dhacday waad ogeen siyaad barre dowladdiisi diyaaradii halkan la dhacday dhammaan waa la qaxay xitaa guri lama joogin bannaanka la fadhiistay weli lama maqal wax rees waa loo gaatay macluu dhintay waay waa la gaajooday waa run labalaba la qaday caruurdhaleaba qofi lama dhintay inagu hantideenu haysanay iyo tiradeena hantideenaa badan waxaanu haysanaa xoolo nool dadkuna borotiin baa ugu weyn wax u baxsada meelo buu ka helayaa maanta si kastoo baad uxunanta qofna hilbi waay maayo lacagaynu dadkeena faqariintaa ku gaarsiino waxaan isku silsilo waa hanaa adinu tala keenno kalluunkuna waa naga badan yihin biyo iyo dhul aynu kala digna waanu haysanaa waanu waayaynaa raaxadii iyo hudheerkii la galaya laga yaaba haddii ba adkaato ilaahay ma keene orkaa iyo kaayi dalabtay waa laga yaaba wixii dibida la keenayay laakiin haddaynu istashilo anugu cabsaa ma qabo badxino horaa dhacay dagaalo horaa dhacay masiibo horaa laga soo gudbay haddii baad u xirmaan warwar ma qabo raaxa la waayo maya inaan waayan waxaan ku noolaano horar waynu jaabin laakiin waxay ku xiran tahay fikraddeena si aan isu maqlo dad markay tashadaana midaysay wax walba qaban karaa marka maanta ma karin maxaa dowladda uga meel yaalla waxa dowladda waxa meel waxa ku meel yaalla war seen u badbaadabaana meel taalade magacaygu waa cabdirashiid cabdiwahaab xuseen waxaan ka socdaa universal tv su-aashaan kuweydiinaya madaxweyne waxay tahay haddii xanuunkaas imaado ilaahay bay nooma keene waxaa ugu horeeya ee ugu yar ee dadku u baahan yihi waa safe maska amaba waxa afka dahaadhka markii xanuunkaasi soo baxay si weyn baa looga daadgureeyey deegaanada soomaalida gaar ahaana somalilan inta ogaalkaygaana magaalada hargeysa uu aada buu ugu yari dhinacii qiimaha shan jeer ayuu libilaam baalkaa safe maskaasi wasaaradda caafimaadka iyo xukuumaddaba arrintaasi maxaa uga qorshaysan oo ah arrinta ugu horeysa hadduu yimaado allama keene dhibaatada ugu horeysa ay timaado ay waxaugu ama ugu horeysa tallaabada la qaaday ay tahay waxaa ka meel yaalla su-aasha ninkii hore ma weydiinaysa war maxaan meel ganaa inoo yaalla baa taala mogta wax raggala gacanta ku jira adi maxaa ka meel yaalla markii u horreysay ee waxaan dhacay wasiirka caafimaadku waa kan maalintii aan helbar ka furaxay ayaan isweydiinay maxaynu haynaa wax yar bay noqotay haddiiba waxaa nagu yimaadaa maalintaasaanu yihi war maxaynu iibsan karaa bal maaskii hala doon in baarkii marka laga laayo moogta isagoo shan jeer qiimo laabmay
qiimihiisa ilaa maantada dalkii u dambeeyey ay wasaaradda caafimaadku maqantay waayo waxaan u tiray lacag saada dalku u heli karaa lacag lagu badbaado lacag madaxda waxaynu haysaa ganacsada innaga waxayna waxba loo karaa qofka oo iibso bal horta in la helo mid iiba dalalkii ugu waaweynaa buu ka go-ay laakiin waanu ku maqannahay maaha iminka dowlada caalamka waxna siiya maaha nin walba iskaas badbaday muxuu ku siinba kuwii loo qeyshanayay ayaan walba isaga yaa allah taageen marka haddii aynu ayib iyo caaqibo ku hirin labadooda ku maqannay ilaa maalinta wax yarra waa la keenay oon bablika ku filayn laakiin iminka waxaanu haynaa waxay dhakhaatiirta iyo dadka caafimaad ka shaqeeya waa la hayaa in ku filan iyo ku hawlgeli karaan laakiin bablikali haddaa si adoo soo hebmeel ku siibsan lacagta meel bukeeli qof loma soo in awala asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aada iyo aad ayaan ugu horeyn idinka mahadnaqaynaa inaad fursad caynkana dabcan na siisaan magacaygu waa betri koosaar maxamuud telefishanka sahan ayaan ka socdaa su-aashaydu mudana waxay tahay waxaynu si weyn ula wada soconnaa in dhowaan cusbitaalka weyn ee Hargeysa ay dadii ugu dhinteen oxygen la'aan hadaba su-aasha meesha taalla waxay tahay maadaama cusbitaalkii sidaa yahay sidee baynu uga hortegi karnaa xanuun duni idinka idkaaniyaad badan aada uga qaylisay waa jirtaa inay marka xumaatay cusbitaalka oxygen-tii waa dad ku dhintay inaan ku dhintay maalintaasaa la diray mashiinkii kan jooga lagu xoojin lahaa waa laba bilood imika labadaa bilood brosesskii mashiinkii lagu soo iibin lahaa buu ku jiraa waayo waxba leh nooca ay qoladan hore soo haysay aanu dalbannay china lagu sameeyaa marka hore deetana waxaa la yidhaha amar unbaa lagu sameeyaa inaanu imika dan bilowna asimbaligiisa asimbaligiisa ayaa lagu jiraa markii ugu dambeysay way ka horre waxay ahayd waxaan idiin keeni karaa shanaystoon cisho ka bacdi meel ka dhow waanu diidnay waayo mashiin baanu doonaynaa weyn oo dhaliya oo ku filaada dadka intaa leeg ee mashiin yaroo kolba ahaan laga buuxiyo maanaan doonin oo jagto socota waanu ka hawlgelaynaa maantana maxay nooga meelayaa dhakhtarkeeni aaba ay oxygen-tu ku yar tahay iyadoo saataabi talayna hurantay baalkana hal dawada waa lagu caawiyaa oxygen-ta qofka la gelinaya markaas badu istaagaane dawo lagu bogsiya ma laha horta badaro ka horta baynu ubaahannahay ka hortagana cidda qureen dhegaha dadka haysata ee had iyo jeer hadlaysa adaa kow ka ah dadka waxaad aada uga waanaysaa waxyaala baalka keena ilaa hadduu soo fakado dawo ma lahe xitaa mar dowladdu maxay ninkaa u dawoyn weyday qofku maxaa la qabtaa iminka qofka marka lagu qabto ay soolaed garee gooni u xidh cid kale yuu gaari hadduu xaal ku cusbaadana si ku rid oxygen taas loo soo iibiyo oo loo haystan kii eriska lagu dayey wuu ku bogsan waay kii kana cada lagu dayey wuu ku bogsan lahay markaas sidayna inaanu taagi darna waynu isognahay soo ma oga tanatay intaanu u diro indiya iyo turkiga iyo dhakhaatiir lacag naga baxda inay cusbitaalka adduunka u wanaagsan noo dhisi lahayd ee dadku gaar u bixiya laakiin aloana caqliga war lacagta naga baxaysa aynu isugeyno cusbitaal ku dhisan dowladdu maxaa qabata dowladda lacag cusbitaal lagu dhisa ma siisaa baa ka horeysa xisaabi waxa dowladdu ay dowladda u dhibto shicibka u dhibaana cashuura aruurba waxaanu sanad walba baashka miisaaniyadsa aanu keena weliba iyadoo transparenta iminkana waaba la xisaabin karaa war waxaanu dhiibna horta waa maxay dowladda loo dhiiba war maxay dowladda inagu bixisaa inta qoladiina jaraa'idka adigu maryar ku jiraa hadal aada tuurteen fadma dhaliyar heere isku direen inuu ciidan iyo nabadgelyo u darreen ku baxda cusbitaal bayna odhaysi lahayd maanta meelad wax kale ku daray adigu waa caafimaadkaba